بسم الله الرحمن الرحيم شركان وضع تشيغ مانتا وحان وطر قلني إنان اغيرنو هي اوينك ماليدة هي ككوبينيهين وزارة ماليدة هانتر نوركا حسابيها قود إيو هي اوينك عدالة هاري العالينتا وزارة عدالة دولة قبلية ذا إيو شركة ذاها قارك اللولي هي oo ugu muhiimsaneed rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka aan ugu talagalnay in laga hadlo barnaamijka la xiriira ka hortaga musuqmaasuqa iyo sidii loo heli lahaa dowlad wanaag hay'ooyinkan waxaan isugu keenay qaarna waxay ka shaqeeyaan nidaamka maaliyadeed oo hadda dib u habeyn ku socota qiimana waxay ka socdaan bahda cadaalada oo ku jiraan wasaaradaha cadaalada iyo private sector guud ahaan dalka shirkadaha gaarka loo leeyahay si loo barto si loo hirgeliyo istaraatiijiyada qaran oo la dagaalanka musuqmaasuq sidaad la socotaan wasaaradda cadaalada waxay aad iyo aad ugu mashquulsaneed in la helo dowlad wanaag waxayna ka soo bilaawday in markii hore ay diyaariso sharciga lagu dhisay guddiga madax banaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa kaas oo muddo dheer qaatay kadibna golaha wasiirada ee baarlamaanka ay ansixiyeen madaxweynahana saxiixay oo sharci noqday waxay kale ku dadaashay inay diyaariso siyaasad qaran oo la dagaalanka musuqmaasuqa siyaasadaas oo ayadana golaha wasiirada soo diyaariyeen siyaasadaas oo maanta halkan lagaga doodi doono si loo hirgelin lahaa haddana waxaa la socotaan in guddigii madax banaan la dagaalanka musuqmaasuq xubnihiis hadda la ansixiyey marka waxaan aad iyo aad ugu mashquulsanahay hadda si loo hirgelin lahaa loo saxiixi lahaa heshiisyada caalamiga oo laba ka mid ah golaha wasiirada hadda soo ansixiyeen ay yihiin heshiiskii qaramada midoobay oo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo heshiiskii African Union mise dowladaha midoobay afrikaanka la dagaalanka musuqmaasuqa iyo heshiiskii kale oo aan hadda diyaar u nahay isagana inaan golaha wasiirada marino oo isagana jaamacadda carabta heshiis isagana quseeyo ee la dagaalanka musuqmaasuqa marka waxaad u jeedaa in aan aad iyo aad ugu mashquulnay shuruucdii iyo heshiisyadii la xiriiray arrimaha musuqmaasuqa iyo sii loo heli lahay dowlad wanaag taas oo loola dan leeyahay soomaaliya inay magaceeda ay laga saaro meeshii hadda ay ugu jirto kaalinta ugu jirto laga saaro isla markaasna soomaaliya ay soo gaarto meeshii ugu wanaagsaneed dowladaha caalamka ay kaga jiraan markii la yidhaahdo musuqmaasuq marka arrimahaas dhan baan ku mashquulsanahay waxaa noo soo baxday marka in dhaqan ahaan la bedelo waxyaabaha hay-ooyinkeena ay sameynayaan ay fahmaan run ahaantii maxaa dowlad wanaaga ka hor imaanaya oo dadka u horseedi karaa musuqmaasuq maxaana maaragtay qarankeena lagu dhisi kara musuqmaasuq muxuu yahay noocyaha su-aalahaasaa laisweydinhaya istaraatiijiyadana way ku qoran tahay waxaa kale ku qoran shuruucii kale dalka marka hay-ooyinkan aan hadda aan kuu sheegay maaliyadda iyo garsoorka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo booliska iyo wasaaradda amniga qeybaha kala duwan oo ayadan law enforcement agency ay qaabilsan tahay iyo garsoorka qeybahan aada u jeeda markay soo imaadaan waxaa ka furmaysa dood dadkeena garsoor ma helaan maxay u heli waayeen garsoorkii maxaa ka hor istaagan aqabooyin ma jirta dadkeena nidaamka maaliyada ma ku kalsoon yihiin adeegii ay u baahnaayeen ma helahaayeen qofka muwaadinka xuquuq soo ma lahaa xuquuqdiisa markii uu gudanayo oo xafiis dowladeed tagayo ma waxyaabo lagu xirayaa jira mise ma ahe wuxuu u baahnaa asagoo maaragtay jid kale oo qaldan marin buu hela su-aalahaasaa marka meesha ka furma
su'aalahaas jawaabtooda marka waxaa laga helayaa shuruucda dalka oo istaraatiijiyada hadda la ansixiyey ay ka mid tahay ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo sharciga lagu dhisay guddiga madax bannaan la dagaalamka iyo dastuurka naftiisa qodobka 111A oo isagana lagu dhisayo guddiga madax bannaan iyo guddigaas waajibaadkiisa wuxuu yahay. Waxaana la jooga oo Puntland ka imaaday Puntland Good Governance, dowlad wanaag iyo asteynta dowlad wanaaga hay-adda la yiraahdo oo xafiiska madaxtooyada Puntland tagayso. Ayagana waxay ka shaqeynayaan almost waqti badan ba ay jireen oo ka shaqeynayaan. Ayagana maanta waxay keeni doonaan meesha waxyaabihii ay soo barteen oo dadkooda iyo dhulkooda ay ka hirgeliyeen ba halka ay keenayaan. Marka dowlad ahaan waxaan isu keenahaynaa marka macluumaadkaas dhan waxaan u sheegay dadka kasoo qayb galay inay yihiin shaqaale dowladeed loo baahan yahay meelihii asalka ahaa dowladnimadana ay yihiin oo ay joogaan si fiicanna maaragtay ay u hirgeliyaan istaraatiijiyada iyo shuruucda dalku iyaga.